ubax umar ah oo degan degmada oodweyne. Waxaan maxay atal ku bogaadinayaa hooyooyinka soomaaliyeed in aan talaal ugu imid kalkaal la iguna talaalay shanta cudur oo dilaaga ah. Waxaan ku boorinayaa hooyooyinka soomaaliyeed oo guryaha fadhiya in ay kasoo qayb galaan haddii allah awoodda la ka raali noqdo. Si lacag la-aana waayo wax ku dhibaayo maaha, gaariga iska soo raac 3,000 bajaaj soo qaado, waa inaa imaataa haddii allah awoodda la ka raali noqdo.